كلهم وعنو وناكسان إذا لهان تيم بها يخيار تاودا نقل حدي داي ميل كاستي ودوني دا كجوكتان ومركلا يوحو بنتين فاق دا وحنا دا وضيال برنامج كينا كود لستاقي دونا وركي ودن بيا نقصو غاري مقالا دا دي سبب عاصمة دا دل كاسي ثوبيا قد بدا تكون مغلي دون تانا وحا كمي دا مدحويني هوري الدولة ديگان كاسو مالي دا عبد إلي ايا وحا فريما هنجبا دا ايا وليبا كوا برها بلشدا ايو مرينيان وصو دورا ايا حوغا قفانا ايا وليبا اولي وقلو والبا ايكو ايدينيسو إن أيو دباته وقيسي حيلي قومة حوينة كاها دولة ديگان كاسو مالي دا دنك كالي قبرنا كاشو قيسان إلاه دي دانكا حقوق الإنسان كا يا شكتي إن مدحوين هوري الدولة ديگان كاسو مالي دا وأبان يا إن عدالة الله كان ما دام ودد أدو فربضان أو نشي دولة ديگان كاسو مالي دا وحاسوك قيستي هذا با إلالا أي دولة دوسي سي سيلو ilaaliyo amba looga ilaaliyo xogga gafaano iyo waliba oo leh oo ay suura galtahay inay u soo duusan hadba xaaladii ugu dambeeyay dhanka Cabdiile weyn ku faaqidi doona dhanka kale wararkii ugu dambeeyay ee xogga gafaano iyo waliba ciidamada makala kayaaga ayaa la tilmaamayaa inuu dagaal xoogan ay ka dhacayaan deegaanka amxaarada inkastoo ciidamada makala kayaaga qaar kamid ah ay soo dhibeen xogga gafaano hadaba warbaahinta waxyaabaha ay ka qoran iyo waliba dalkaasi Ethiopia wararkii ugu dambeeyay ayaynu ku qaadan dhigi doona dhanka kale maamulka Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia oo xidhirkooda sii xumaanaya ayaynu daawadayaa sidoo kale ku qaadan dhigi doona barnaamijkeena dalka Soomaaliya waxa ay imaaraadku keenayaan 1500 calooshood shaqeystayaal cadaan ah oo la tilmaamayo in ay ka geysan doonaan falal gurraacan dalka Soomaaliya taas oo aan laga warabin inay ogolaan doonto dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo in kale dalka Yemen ayay sidoo kale geyn doonaan 1500 oo cadaan ah kuwaasi oo dhibaatada haatan ay ku hayaan dalka Yemen wasi laba jibaara waa sida ay xogtu nagu soo gaadhay hadaba barnaamijkeena ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan cadaanka la keenaya dalka Soomaaliya ee doonaya inay qalalaasada iyo waliba fad qalalaha ka abuuraan dalka Soomaaliya maxaa ka jira in mahadsalaad xilka laga qaadi doono khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaba qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaa ku qaadan dhigi doonaa barnaamijka waxa ay la falanqeyn doonaa haduu rabbi idmo Dr. Shide iyo waliba Sultan Gooni oo gadaal ku soo gadaal kaga soo biiri doona waxaana daawadayaal idinka codsanaynaa inaad barnaamijka sii share gareysaan si uu meel fog u gaaro idinku aad iyo aad u mahadsan soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar kale daawadayaal waxaan marka hore u yeerayaa saaxiibka shida sidoo soo dhaw marka hore studio ku soo dhaw waan dhaway saaxiibi qolyahan faano ee hanjabaad iska soo daba diray inkastoo ku arkayna baraha bulshada qaybaha TikTok iyo waliba dhanka kale warbaahintooda ee afka faano ku hadasha waxay tilmaamayaan in uu madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu kaniisadihiina gubay qaysasina uu laayay sida daradeedna ay suuragal tahay inay kaga aqsadaan magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi Ethiopia olana sidaas ilaa ay leedahay waxay leedahay dad farabadan oo orma ayuu xasuuqay dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in hay'adda xuquuqul insaanka gabadh u dhalatay ay leedahay ee gabadh ka shaqeysan ilaahda ay leedahay magaranaysa waa ninkaasi waa in la hor keeno cadaaladda marka maxay kugu muuqataa xaaladda Cabdi Ilaahay ibn ku horeeyay aad iyo aad baad u mahadsan tahay farag gudow 24 saac la soo dhaafay baraha bulshada waxaa dhaxyaacay qoraallo iyo muuqaallo ay soo direen xogaga faana ee dagaalka culus kula jira dawladda Ethiopia iyo xogaga oromada ee Oole oo ayaguna ahaa kuwa dagaalka kula jira dawladda Ethiopia marka faana iyo Oole ee farinta ay soo dirayaan Cabdi Ilaahay iyo hanjabaadaha ay soo dirayaan horta dhan way ku mahadsan yihiin oo inay hanjabaad soo diraan oo nin aan ku digin kuma dilin baa la yiri adso waxaan ogsoonahay amaankeedu inuu aad u xun yahay oo la isku halleyn karin laakiin waa digniinay Cabdi Ilaahay u diraan inuu maarta ilaalo xoogan qaato oo amaankiisa lagu sugo dawladda Ethiopia cadeyn u noqonaya in Cabdi Ilaahay amaankiisa si loo ilaaliyo la xoojiyo laakiin faano iyo owle Cabdi Ilaahay ma dambi ku galay Cabdi Ilaahay dambi wuxuu ka galay dadka Soomaaliyeed dadka la rabo inay hanjabaan riboodyo qoraan Cabdi Ilaahay si maxkamad loo keen cadaaladda loo horgeyn la boqolkii milyan ee qof ku dhaawacay ku baabiye ka dhigla waa dadka Soomaaliyeed laakiin haday axmaar iyo oromo wax ka sheeganayaan markay halka gaadho Ethiopia balse la yihiin ba Ethiopia maya faana markay faana iyo ay oromo ay ka hadlayeen Cabdi baan la waxyeeleeyay anigu inaan wax yeelan ma lahayn idinka wax yeelay idinka dadka baabiyay idinka dadka dhigooda xalaashaday idinka dhul dad leeyahay cunay ayagu waxay ka cabanayaan 4 maxaa ka wadaa bishii 8-aad 4-teedii markii August ha uu Cabdi dhacayay dhalinyaradii heegada ahayd
بل لقد أجرسنا بنجي دي يو كان يسليه لو ورد بعثي لجيز دي أي ليهن عبد إلى إن لو محكم أو ما أرتاعي وحارم دت كاسي دت كلا اللي قيسس كلا اللي كله يحبور الجود لي يكو يجيك جيل الجود لي بيه إني ما أرتاعي عبد إلى لقى أبا المريو أي حرم ده لكن هذه دولة إثيوبيا أجيب هام كيس كلا شيء عبدنا أي دم بكوي ذي أنت أسمعي لين عبد أنا قاعد دت كاسي أوجا أرجودين أنا قاعد أوجا أرجودين لين لكن واحد مدة إني اللوبين إثيوبيا ده وح كده عاي لبعدين يتطبق سنة تكره حكم كهين إلا وقت كانوا أبي وجوجو dadka etiopiyaanka ee dilka iyo dhaaw iyo dagaalka iyo qaxa iyo burburka ka jira mid abdi kiilo kale mid wax tusay aan waxaan arkaa cadaalad darro iyo inay yihiin niman deen nacayb Soomaaliyeed iyo odaygaasi dambi xuquuq gala Soomaalida Soomaalida loo baahan yahay sidii maxkamaddu ku heesan lahayeen oo dadkii uu dhibaateeyay cadaalad u helay inay raadiyaan laakiin in etiopiyaan ay abdi wax ka sheegan aru arintaas markay gaadho abdi baa saxsan ma leh weelan in ka badan inuu naga dilaa ficneed in ka badan inuu naga xasuuqo ayaa ficneed faanana waxaan leeyahay fagaaraha ayaa la isku iman doona inay naciibka ay Soomaalidu qabaan uma midaasina ka turjubaysa laakiin waxa ayagu isu geysanayeen ma arkaan Soomaalida teeda ayay arkaan faanadu marka waxaan leeyahay anigu intii in laga dilay iyo in ka badan in laga dilaa ficneed in jigjiga in laga rado ilaayadu waxay leedahay xuduud dowr deegaanka uu la wadaago deegaanka oromada ayaa dad aad u fara badan lagu laayay marka maxay kula muuqatayda oo wale waa run way jirtaa waqti abdi ilaa xukunkiisa mar waqtiyada giba gabada uu ahaa waxay inaga tii beerafta sameeyay in labada qoomiyadood waa oromada iyo soomaalida ay dabka isugu dhiibaan bilaabeen oo dagaal culus oo xuduudkan ka dhacay Bali gobolka Bali iyo maartay deegaanka badan oo dhankan baabili ilaa afdheer iyo maartay Liibaaniya dagaal culus ba ka dhacay waagaasi Liibooris ku tacadiyay geysteen been maaha waxay tacadiyay u geysteen dad oromo aad u tiro badan ay halkaas ku barakiciyeen hay'adda WHO iyo kuwan Human Rights Watch waxay sheegeen in dadkii halkaas waqtigaas ku barakacay inay wala 30,000 oo qoysin Liibooris ku barakiciyeen meesha ay dad aad u tiro badan halkaas ku laayeen midaas way jirtaa record kara way gashay waxyaabihii oromadu ay aad ka uga xanaaqsanayd baa laakiin abdi ilay oo dhibaatadaas geystay dadkii xidhay Itoobiya baa Soomaaliyeen xidhan abdi ilay ee dambi Soomaaliyeedna looma xidhin baday dambi Soomaaliyeedna looma xidhin abdi ilay Itoobiya baa halka aad ka kaxay si jigjiga ee aad sawal la tagay ayaga maxkamadina ayagu ayuu ahaa maxbuus u ahaa de ayagi baa intay isla yaabeen dambiga ay galeen ee dadkooda ka galeen ee tii abdi u cuntami weeyday waxay dhantan abdi hadii la suuun qaabo inagana waa in la caanqaabada ku inaga dambeeya dambiga waa la saari doonaa Itoobiya waa wada dambiile madaxda Itoobiya dhamaad dambiile tigray baa dambiile abi baa dambiile waana la kala dardaran yahay abi inuu abdi xukumo oo ma awood muna u weyn cid ku hirsaagteen mashruuc ciyeena mare laakiin wuxuu la yaabay asagu wuxuu ku jiro tiisaab la yaabay dhiiqadu ku jiro la yaabay abdina saas ku yiri inuu dambiile ma tiid hadda xogaha naga soo gaaray adsa waxay sheegeen abdi ilay inuu u gaaraan 40 askari oo aad maxay 40 askari ma la yiri ciidamada aad u tiraboon ciidanka gaarka ee madaxtooyada ayaa la keenay gurigiisa oo la arkay sida dadka la degan ay sheegeen muqaalada dad aad askar aad u tira badan yaa la keenay oo qabaalo lagu keenay oo abdi ilay ilaalinaysa balay amaankiisa marka dhawaaqan ka soo yidhi xogga mucaaradka waa gartay ee kulleyde waa suuragal ee nimanka amxaarada ah way ku xoog badan yihiin magaalada Addis Ababa oromada deeyada deganba marka in ay meelaha ka ugaarsadaan maadaama ay meel khatar booda gujay ah fariimo maadaama soo dirayaan dhanka kale waxaa la tilmaamayaa ee hay'adda xuquuqul insaanka waxay leedahay haduu dalka dibadiisa tagay haduu gudaha joogaba waa in dacwad lagu furo oo barnaamij bay diyaarinaysa arintaasi aad u aragtaa arintaasi waa arif aan soo dhaweynaya hay abdi ilay cid kasta wax ka qaban karta anuu soo dhaweynaya laakiin wax laga qabanayo aan arkaa sababta abdi ilay oo waxan ba tahay magaraysa waxan u qaban haye hay'adda wariyada waxa qeyris abdi madaxweynaha ay qeyris maalinta report soo saaray oo ilay abdi ilay waad dambiile maalinka xabsiga la geeyay yay waraaq soo saartay oo diri dawladda Itoobiya waa inay ninkaasi ay soo gudbiso maxkamadda ay soo gudbiso dawladda Itoobiya waa la yaabtay waraan dhawr dhamaad dheeqadan fadhinay tiri ay mid labaad naagtan hadda ka hadlaysa iyo waliba xafiisyadooda waxay ku yaalan dalka Mareykanka iyo Ingiriiska ku yaalay Ingiriiska iyo dalka Mareykanka waa kuwi lacagta kuba bixinaya in dadka lagu maado oo nimanka la yiraahdo Ingiriiska Liverpool lacagta yuro ugu faraha badan ee ku dhaqaaqayeen ba waxa bixinayay Ingiriiska bixinaya marka waxa weeyaan waa qowda maqashi waxana haw qaban way Soomaalidu waxa suuqo oo magaranaysa u laaya Itoobiyaana way rabtaa kuba korona way rabaan in dhahma yuuxa ale aynu garanay waxaynu ta ka gudbaynaa kiiska Cabdi Ilaahay iyo xaaladiisa ee waxyaabaha uu mudan doonana baldaawad iyo hal karaan ka wax soo korro golba gadaal banka soo sheegi doona amxaaradii iyo xaqiiq ciidamada makalkayaa kala marayaa dagaalada deegaanka amxaarada wali way taagan yihiin militariga dalka Itoobiya
أفر لا تكسى على سولف ويرى أولوس في غادين أو عريا دولا أبي أحمد حكام رئي إذا مدى دلك إتوبيا أنا إسكوف فران قبل كتير يديان كحمارة إنه نقضوا ميل أنا ما أرتاح إذا ما وقت كسر هول قلقوا كفيلين كرام وطلاب كان حتى تكرية وكذا سوت تاني نبغى أتسب كسر وهذا تكرية هنا همين مدو ميل سوى مريان لما قرناي مرفق أضيق بحولي إذا ماشي والوكا لك عاي أضيق بحولي يعني وربحاش النقف وقيو تكرية جيني هذا دور المقالة حق قالنا إنه ما كفانا ذا حق أوتها البرتة اللي في عزمة اللي في جيبوا له مركز دجا الله لقوا ريق ما أي كسر قبل حمل حقيقة هو مدة نبت مركز أساس شجعنا قبل كأحمر لما نسي يسند وكسر تاني شو ده وضد فر بدن وكمان تجي ناس قرية وحيليه بهالشي أفكار تكون ريداني ما نسعته ما نسعته ويسعته هالسؤال بهالشي ويسعته ما حد كله هرتي إنه هو ضد كحربنا وشجعنا هذا كره ما نوش شجناي وحني هرتو ووحي ورباهن ك أما معارض كهان نقطه أما قوة محافظ كهان نقطه إلا الإثيوبيان أذو فر بدن أما ورمها نقطه أما محارة نقطه يدبده وبحي مرك الله بدر نبى حالة الإثيوبي وحبي كقرآن وكرده هو إن مقصده رويترز إيو إيه بي يعني ويفر بديه قوة مجلس هاي ربط كدياري ماله والبديل كدياري إثيوبي حالة ده ده تكون كم القرصون وضمن الرجال بيت كإنها الإثيوبي اللي بتبادينه يو ما كهما بيجيمد وفتي هو جامن وفتي كلا يجيمد مانتي شلي أبوسان جاي يمد ونحن حاضرين وحصل ولا صعدة وحصل وحكاية الله يد إتوبي يسيدي اللو بتبادين له وإتوبي وحيليه هين حدي دقال كان هذا بقولي سديتان كيلومتر أما بقولي لحدن كيلومتر أجرى حدي مقالة اللي سلسة وقالوا عاصمة دا نبقى عليها انتا كوب حيلنا ويبربوري وانا عاصمة دي محان كون أفريكان يونيور حروتها دا يكوتها لها سلاس بي هورتا يي ودماد الرجال بيت كي أفريكان كو أسود لكن إتوبي إن انتا دقال لكس عدان ماشا لغو تشابي أو لدون يو مقرن يساي إن قلبا قلبا كلا أي حكم كي قبسطو هاتي والا شكا إتوبي إن هدينا قلبا الرجال بيت كي وحان أين كل حجر وهوري ببربور لهذا لو كرتقي له حدا نبربور كما ببعخسانيسو إيه وحان أركها يي صوروا براح بلوشادة لحوري قاية حكتو دانا ما بسير فاديني لكن حكتو هذا كويدين يا قليه وحويان أنا لفتح الله ماذا قربه محا سوك لقاري لو قليه وانا لفتح حمد داخل عفكو دون مركز العركز كوس الشريري نما وايد ودن بيسبا الا وقتي لا ديكر اون لفا هدي هشيس قاداتي كاميرا دا كقرسونا اي كاميرا سو فريستي وا نينجي سولب عبد علي اها سولب عبد احمد بالي سولب عبد احمد اوداي حارته دخا فدين جيرين iyo ninkii qalbi dhagaxa iyo shariifki oo dhawaan oo ninkii xilka ka qaaday oo australikiin ha ninki ma deeyo xilka ka qaaday ayaa jigjiga isku arkay waagartay shir jaraa'id bay qabteen waagartay waxay leeyihiin in aan ka nabad doonayna rabna oral khilaafkeen Ethiopia isbedel baa ka soo socda inagoo is khilaafsan oo kala socono oo laba guru u kala fadhin weligaan guul ma gaareen waagartay hadaan ragasi waxaan diyaar u nahay inaan soo keeno labada kooxood ma deey kooxd kale ومرك أيوه وكمل حبناه هنا مرك أيوه كمل حبناه هاي أنا بس ركيش وأنا إلين هاي وحنو ديار سنة هنا سكر إنه مسك وهذا اللي يمدو لو أنا غاشا لو وضد ضاله بحي خلطنا سلا الصحة أورك حل ملوجي هاي مدحلات كي مادي وحاب كوي تمان كنا في مش كوي تمان سنة كي هذا صراف أيوه كويكا أيوه كويكا هاي ولينا حتى نحال سيمرا يا بيش أفراد بس وجلس هاي تسمع هذا المرة نجيب جواب مرة مرك مسك درك ستة وضي جواب اللي جابين سياسة ومشاركة قات والله جاب هاي وروحان وحان ما قال جيران انه عمر عصام حلك ليكر لا هي انا وحان يا برهي ماشي واحد كل حجينا هي شو هذا الاسكاد ما دح وينات هي واح اسلام هو سو بقدن اون جيرين اما واحد بكير بياك وسيه كل معانن وين ما دي وحال قالها هي شروينه قبو هي شرويني حزبك وانا عرفت قبو وقت دورشيده للجواب دحلت كان افر سنه ودماده هي ودي وك جواب لا سؤال هذا سؤال وين حلك وكا قاعد مقول لي haddaad baaqi su'aal weydiiso ma jirto shariifkii raga xilka laga qaaday waxa dhan gudoomiye waa inaan tashanno waqti xil madaxweynaha kaada la joogay haddaa badi weydiiso waan ka tiray kursiga haye waday aan xuquuq awoodiis waxay noqotay waan ka qaaday afka bas marka ku galo gaadaba keen oo ordahayo meeshi loo magacaabay oo magacaabay bulay haye shirka xisbigan ma baymanis dugleed haye ma faan taaro wa meshada marka nimanka iyay wax ka suculayeen qoladan ciidanku maadaama ay dhahayeen waa inaan wax dhaxdhaxaadino labada garab dhaxdhaxaadino iyay wax ka suculayeen labadaba hawl way jiraan baadi waxyaabo badan tirsanayaan koo waxyaabo badan oo ku qaldayna waa jiraan koo waxyaabo badan ku xaxsayna waa jiraan qolada kale waxbay tirsanayaan oday wuxuu leeyahay waqtiga oral fay xarootay shirweynii dhacay horta shirki goday khilaaf kama horeen waqtiga goday waqtiga khilaaf soo bilowday kadib oday waa ki magacaabis sameeyay xilalkii u magacaabay Saraakiish waa kii sameeyay marka xilalkii u magacaabay waa ku qancay horta khilaafkaas ku bilowday waa nin walba yiri meesha aad ugu qortay ma rabeeyani kadib markii deegaankii la tagay dawladda deegaanka Soomaaliyeed ayaa shukaansi bilowday inay kala xudxudato
رجبنا مش قاسي يقول ده مركّل أنا جاب نلاش قينه نقارن والسي رجبنا بهالك كتير ولحد سنة عجر ومنحوينها عجر للدقسي وضيق مركّل أثناء الباب كرجس واحدة أنتي راعي أنا عجر نقارن عنن كوي كنا ترى كوي ما دين الباب ده يعني مركّل وضيق وحلي جاي ما دام الدولة دي راعين دولة دي الراع أنا أنتي ماشى دورنا كلا ده هاي وعلى صيب أنا ماله marka Ethiopia isbeddelka ka dhacay ya qolo walba sideeday u wardaysaa qolo walba sideeday u wardaysaa haye waan arkayna qolo walba meel gheerarta ku wardaa haye laakiin in la soo yimaado oo ururka midnimadiisi iyo shirweyne qaran la qabto wax ka wanaagsan ma jirto ma jirto marka ragga waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan odayna ay la hadli doonaan kuwa wax tirsanayaan ay u tagi doonaan shirweyne qaran la qaban doono xisbiga gudoomiye yeelan doono doorasho qabsan doono hadii odayna dib loogu shubana oo soo noqdo siisa lagu adeeco haddii laga guuleysan oo saa ku tago xisbigiisa uu gees ka raaco ayaa rajaynaynaa marka oo alaf midnimada ay wax ku tahay shacab baysata taageere haysata nimanka hadda wax ka qeeliisay dadku yaabayeen mooday cabdi markay arkay baxnaaqeen cabdi bakri soo daayay war murtiib soo saaray horta maalin goreen warkay warbaahinteen horeyna ku soo qaadaleen waraaq bay soo saareen wax aad sabab ka soo yeedhay bay dhayn wax noo cuntama yama wakaas intaas ugu joojin waa garta marka hawlo badan baa oo alaf hawleed afar baa gudan u dhigeen aad iyo aad u maasay ee daawadayaal ee xubinta nifaaqada ay nu ku dul istaagay jiray Itoobiyada karkareysay iyo waliba xaaladii ugu dambeeyay ee dawladda deegaanka Soomaalida ima hayeen oo kaga gudbaynaa ee dhanka iyo Soomaaliya hadii aynu gurgurano waxa laga soo sheegayaa in ciidamo kor iyo shan boqor oo la tilmaamay inay ahaayeen ambabayii kuwa indhaha muyuuxa ale oo wadamada reer galbeedku ay mushaaraad u fara badan ay siin doonaan aan ilaahay dalkaasi imaaraadka carabta oo saddex kuna ay u kala qaybiyeen labada wadan waa dalka Yemen iyo waliba dalka Soomaaliya nimankan oo ku takhasusay baa la tilmaamayaa sida fadqalala looga dhigo ambaba loo burburiyahay aadaha dowladdaasi ay leedahay iyo waliba fuxshiga iyo xumaanta sidii loogu sameyn lahaa dalalka burburay ayay doonayaan baa la yiri in ay ka sameeyaan ama saldhig waaweyn ay ka sameystaan dalka Soomaaliya arintan ummadda Soomaali aad uga qaliyeyso ayaynu daawadayaal xogteeda aynu soo indhaynay waxaana barnaamijka wax ka weydiin doono alaaba la socda saaxiibkay gooni oo asagu inta badan ka faallooda amba wax ka qora xaaladda dalka Soomaaliya gooni oo bal soo dhowow marka hore ninkii ma salaadaha iyo maxaan ku dhahay madaxweynuhu iskuma ficnaa leeyin laakiin bal arrintan nimankan lagu magacaabo murtaziqada waa calooshadu shaqaysayaashan kuubiyaanka u badan iyo magarnaysa wadamada imaaraadku lacagta ku bixinaya siinayo maxay ahayn horta raggaas horta waa maansantaan iga la fargadow arrintan horta muddo soo jiitabaysay maadaama dowladda Soomaaliya shisa ay la gashay Turkiga nimankan waxay bilaabeen qorsheyn kale sababtoo ah amniga waxa si toos ah loo wareegi doonaa la yiri nimankan Turkida ah ayagana dowladda ka caawin doona meeshii la gaarsiinayo marka qorsheyinkii ay degeen waxa ka mid ah in 3000 oo calaash shaqsiyaal ah in Soomaaliya gudaha lagu tababaro haddii yihiin Imaaraadka Carabta in Soomaaliya gudaha 3000 lagu tababaro dhaqaalahan ayagu ay bixiyaan mushaarad fiican loo sheego cala askar 1500 dollar oo qaato nimankan laga keenin doono maxalle dalka dibadiisa oo calaash shaqsiyaal ah marka la tababarna 1500 loo diri doono Yemen 1500 loo soo diri Soomaaliya ay joogi doonaan kadibna hawlaha Imaaraadka ama danaha Imaaraadka ay ka leeyihiin inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya qorshahaas ayaa socda maadaama ciidamada booliska militaaro ay dhawayto la laayay ayaga sarkishooda la laayay qorshihii ay ka rabeen ay u socon waayay oo sarkishooda meesha lagu dilay hadda waxaa leeyahay ciidamada bishan mushaaradka ee Isla Imaaraadka ma siin dowlad Soomaaliya mushaarka bixisay maadaama Imaaraadku ay kasoo jawaab waayeen waliba ciidamada dowladdu waxa sheegan booliska militaar ka tirsan in lacagahoodii ay heleen laakiin qayb kamid ay ka maqan tahay wali oo lacagii meesha metel 500 dollar ay heli jireen 400 dollar inay qaadatay qaateen waliba dowladdu ay bixisay ee Imaaraadka sida ugu qaadan jiraysa ugu qaadanay arintan waxa keenaysa leey Imaaraadku inuu ka cagajiidayo inuu si toos ah ula shaqeeyo dowlad Soomaaliya laakiin oo rabo inuu calaash shaqsiyaal keeno gudaha Soomaaliya si hadhow dhawr jibin lagu sameeyo ama Turkiga ama dowlad Soomaaliya ama qorshooyinka Soomaaliya ka socda ee horumarneed si uu u curyaamiyo qorshaha markii Imaaraadku waxa uu dilay in hadhow siyaasiinta ay ku dilaan ama in dadka madaxda ay markaas ku dilaan ama ku qarijiyaan waxyaabo badan ay rabaan markaas waliba magaalada Muqdisho dowladkeeda inay ka sameystaan maxalla xarun ay rabaan qorshahaas marka dowlad Soomaaliya inay la socoto ay ka hortagto oo markaas si diido ayaa laga rabaa hadii dowladdu ay diidi weysana waa qorshahaas oo Soomaaliya ku soo wajahan waa in la socdo fargudo waa gartay dhanka ay hadda inuu u leexano bulqoladaas fidnowdayaasha inuusan Ilaahay ku soo sameyn dalka Soomaaliya iyo waliba Imaaraadkaasi dhibaatada ka wadaayeen oo Rabbi ka rajaynina mahad salaad uu laglaganayaa waxaa suurgal baa la yiri in laga qaado xilka lacag buuna sheegtay lacagtaas intee la dhahay
نهرت العقتن أو شيء كتير ما هتصلات نهرت على الله شيء حلك الله يقاضي. لكن وحير هذا إني دولة دم جدا كتر سنة مدن ولا سو شقي. إن حتى نحاول بعنا العقة إن كمبين كوج لا مقل مدن كوج هذا. ولي وحاول بعنا إن الميزانية دي كر وخاضه العقة يتون من الضرر أو بعنا. أو زاند ملتري هو بعهم قط مدام عرف إن قل مدن عند كل جو. أو مدحينا صوص على قل مدن كان نقض. إذا عاش محمد نحودي ديها بينه سن كان قل مدن مدحينا كان نقض. نيسان إنه صحيح لابد وديدية، صوت سياسة عن وكل فقاده، ركسر كيلو مدحينا قاس شقيه، رسارها مدحينا دمانتو ده يسكول عنا ليه ما سلط إن قرشين كأسق أو خاص كأوربه، أيان علاس ككانة، مثلا نيسو كلا دقالي مشارد ميزانة ده لذا ميزانة دي ميزانة كبدن، أيوة ما سلط صوت شكتي، تذاك الأمن جوه جابي عليه لابد بلا صوت دافي، هولك كلو كم مشغول أو ما سلط حلي قرشين كلو وطع، مركا مدام دولة وكوري مدي دولة دري دري ميسي إنه كان قرشين كلو وطع، ولا كلو فقاده. kala fogaashay markuu wax sheegayna xilka nisa hadii laga qaadayo waan lacag la siiyaa magdhow la siiyaa in dawladda intaas aan u soo halgamay dhibaato u soo maray in markani nisa ka soo shaqeeyaa ahay waxa u baahanahay amnigeey inaan suqto inaan markaasi xilka la raadsado hadii dawladda xilka la yeeheen waa inaan markaasi aan galmudug aan madaxweyne ka noqdo qaabka uu noqolahan oo aan u jibhadeeyaa dhaqaale farabadan waa inaan helaa marka qorshahaas oo asaga soo bandhigay dawladda Soomaaliya waxay tiraa waraana 12 milyan lacag ma haynaa een xilkan waa laga qaadi doonaa dad wax sameey kartaa sameey xaalad halkaas ay maraysaa qari qari kala taagan yihiin haddii ma salaad hadii markay xilka laga qaado yiraado in dawladda la dagaala dafashil ay noqonaysaa oo in dawladda la dagaalo guuleysto lama sheegin waa hada in cala jeeto xulay dawladda la dagaalo galbadeen ku sugan sagar deenay si shaqeyn doon waa loo jeeda marka mar hada dawladda la dagaasho dawladda ayda ka awood badan ayda ka ciidan badan ayda ka dhaqaale badan lama dagaali kartid shakhsi marka dawladda kamar iman karo xadii lama salaad xilka laga qaado ha iska tago aad u galmo isku sharaxayna si gooni ah asagoo madax banaana isku sharaxo dhaqaale فراغ بدن دولة ودينا دولة دينا سبعين كنا ولو جيدا سبب مثال دولة دا إذا وحي إيسوها شو سلمرك عيد مدوكو أمسا يا بارلمانك هدي عيد مدو بارلمانك مشار وايان ولا سعونا مرك سورة قلمة ميزانة كوي تون من دور إن حسن حسن الشيخ محمد أو بحي أو سي ما سلات من سورة قلمة مرك يالسكو دالنا دي لاي إن ما سلات نينو تقدون أو بدنته هذه أبو ما تسيهاي دوضيال حبين تاني فاقداد دائما هاس أيينو كوكونا ندينا انتينو ديبدن بغوكل بدونو ميد كان ميلا ميدا وحانو إذن كغتيغينا سيدا إيو نبت قليل